wararka dibadda aan idin heenana waxaa ka mid ah in ka badan 11 milyan oo dollar oo dawladda Gambia ay leedahay ayaa la la'yahay kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu isaga baxay. Intaasi daawadayaal waxay hayeen qodobadii warka ugu door karoona, markana u diyaar garoobo warkaasi oo faahfaahsan. Somalidu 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 هي هذه مالية الدل أسرع أو لهان لها يطمع دل كينو ليا وحا أفق قراء دويرا الانتقرات أورغنسكا وحا كم ذا قيبها مالية ما أنت وحا لنا وزارة دين مالية واشقين نسا وفنكشنال إسابيه إني قود واشقين يا أنت دوره قود واشقين يا بانقا قد حوا واشقين يا بمان واسكو حريهين نظام اسكو لذا حري أي ليهين أو أه نظام إلكترونيك أه oo tilmaamaya dhaqdhaqaaqa maaliyadda dawladda. Haddii wixii loo baahnaa dawladda Soomaaliya way sameysay. مانتا وحب الله بطي إن دب أو دغالي بدلك أسوى كبته لبكون يأفر يطبن سبح دبيع تدبو أيا دغاليه إن أكر وكعي لبكون شان يطبن أفر إن كبضن أي أكر وكعي لبكون إيلح يطبن كسي بضن أي لو ولي أي دلالك كابي اسمها كابياشا دغالها إنفراستركتر كوحلو يقانا أي ولي أي نقد ميهين هسا يشي وحن بوحنا علاقات كينا عالمي قاة waxaan buuxinay hay'adaha caalamka dhaqaalaha ka shaqeeya oo la macaamilayno waxaan dib u dhisnay nidaamkeena maaliyadeed ee dalka haduu yahay midka dawladda haduu yahay midka gaarka intaba inahaas oo la isku daray ayaa waxa ay keenay dhaqaalaheena kobaciisa inuu intaas noqdo sidaas ayaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintiisaba uga codsanaynaa in ay fursad kale aan ku horumarino ku xaqiijino hadafkaasi inaan nala siiyo قد يقف كذا يا بنستر أيان لنا أدي على ما سنتين warkii oo fidsan kooxo hubaysan ayaa la sheegay oo ka tirsan Al-Shabaab in ay weerar ku soo qaadeen bar control ah oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxana lagu soo warramayaa in ay jiraan qasaare soo gaaray dadka shacabka ee ku sugnaa halkaasii hadaba qadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira wariyaheena Cabdiwali Cali oo ku sugan degmadaasi Afgooye hadaba Cabdiwali hello aan ku maqlaa waa tahay hadii aad imaqashid bal waxaad ka warantaa sida ay wax u dhaceen aad baad u mahadsan tahay abaaro shantii oo la qadar 15 daqiiqo ah ee galabta ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa weerar ku soo qaaday dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab kuwaasi oo weerar ka soo qaaday dhanka koonfureed ee magaalada laga soo galo tafaas badan kadib waxaa halkaas ka dhacay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah waxaa shan qof ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada kuwaasi oo ay qabaan dhaawacyo kala gedisan rastaasta oo dhacaysa in badan dadkii magaalada waa ay kala cardheen haddana ku hadlayeen xaaladda waa ay degan tahay caawa waa tahay bal waxaad iga warantaa haddii ay jiraan khasaare soo gaaray dadka shacabka ah ka waran xaaladda degmada Afgooye iyo sida ay tahay haatan runtii ilaa iyo shan qofood ayaa dhaawacyo kala duwan oo qaba ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose saddex qofood ayaa la sheegay halkaas ay ku geeriyoodeen oo dhaawacyo kuwa kale dhaawacyo halis qabana
وريهنا عبد الولي علي او كسوغن دغمدا افغويه اي غوبلكا شبيلده هوسه او لا شيغي انو كدعي دغال كوبن مدحوينها سومالي لان ايا مانتا حفيس كيسا كو قابلي وفد بلارن او كسوغدا ميوغا يوروب او اي وهلين ايان سفيرا كترسن ودمدا يوروب سيدا او كو ورمي وريهنا عبد الرشيد عبد الوهاب حسين او وركن كسو دري مغالا هرغيسا مدحونها الصومالي لان احمد محمد سيراني وحاو ما تعفيس كيسا كو قابلي وفت بلاران او كسعودة اسلامر كان ايه هو قامل اسو وكيل كميدا غيرو قابل سنارمها الصومالي دا كنا وهلين ايان قار كم اذا سفيره دا ودما دا يوروبو اكونا كمدحونها ايه ولينا وفت قاسي ايه وحاو ها ميدا البابد وحنا ايه اسلامر كان ورباهيد الدبتو كا هايدي وحانا كنا كاسي لغو سو هذا القادة اسلامر كان لغا قوة دا حدلي لبا الرمودة كم إذا هايين حالة دا عبارة دا عكرين كتاقان ديغان كم إذا سومالي لان إيا وليبا إن دورو شوين كما داحت النمادا إيا قلوبا لسنا ستيلا تنك بيشا سدحادة سمدا لان كتير لو لو قبل لها سيدا وقود اخصها بدان لفرسان آهان ugaarna markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxa saxaafadda u faafayay ujeedada kulankan waftiga iyo madaxweynaha iyo waxay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda amniga dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shiri ee ujeedada socdaalkoodu waxay ahayd inay dibaca hayrba weyn muujin jireen inay xog war inaan siino ee waxaan noo warnay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahayay sida deegaanka in looga qabto waxa kale ku jiray wada hadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxay aayeed inuu dhirigeliyeen in doorashooyinkan dib loo dhigin inaan yaani sidoo kale xisaab badan leh in loo qabto waxaan uga warannay xaaladda keentay dib u dhigayeen maxay ilaadaan doorashooyinka waxaan mad kalsooni ku siinay in sidoo kale xisaab badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaan ka baxnaa xaalad adag ee maanta wadankeenu ku jiro waxaan ka codsanay inay naga taageeraan xagga mataqan abaaraha oo macaawina degdeg ah ay nala soo gaaraan isla markaana ay noo sii wadan taageerada inay siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wada hadalkaasi si wanaagsan oo staragal si wanaagsan ayuu u dhacay sidoo kale inuu halkaasi hadal ka soo jeediyay wakiil ka mid ah Yurub oo qaabilsan arrimaha Soomaalida iyo wariyaha mid ka mid ah safiirada wadamada Yurub oo Good morning, everyone. To complement what my colleague, the Danish ambassador, has said, I would like to show you. You can see that we're a strong group from the European Union, and we have come together today to assure the president, assure the people of Somaliland that the EU is a long-term partner. We have been here throughout the difficult years, and we will continue to be so, to be a reliable, a long-term partner. This is particularly important today as the Somaliland and the Horn of Africa, in fact, suffers deeply from a ravaging drought. But we are also, as your friends and partners, concerned about the delays that we have seen in parliamentary and now the latest in the presidential elections, and we have assured the president and the government here that we would like to work with you to try and assist you in conducting the presidential elections as soon as possible. Waftigan ballaaran ee ka socda midowga Yurub ayaa intee ku sugan yihiin Soomaaliland waxay kulan la qaadan doonaan commissionka doorashooyinka Soomaaliland iyo waliba gudiga abaaraha kulanka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyay ku xigeenka madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba xubno ka tirsan golahiisa wasiirada Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa qoysaska qaxootiga Yemen ee ku sugan gudaha safaaradda Yemen ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyay deeq raashin ah xilli dadkaasi ay ka cabanayaan dhibaato ka haysta dhanka nolosha
sida uu ku waramay wariyaha Cabdicasiis Ibrahim Okay oo warkan faahfaahinaya. Qoysaska qaxootiga Yemenita ee ku soo barakacay dalka Soomaaliya gaar ahaan degan safaaradda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyay deeq raashin ka noocdiisa kala duwan waxaana gaarsiiyay garaha samafalka ee horumarinta Soomaaliyeed oo hormuud u ahaa Sheikh Nuur Baaruud Gurhan. Raashinka oo ka koobnaa dhowr nooc ayaa waxaa ka faa'iideystay ilaa 69 qoys kuwaasi oo ah qaxootiga Yemenita ee ku nool safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho. Sheikh Nuur Baaruud Gurhan oo hormuud u ahaa golaha samafalka ee horumarinta Soomaaliyeed oo deeqdaasi raashinka gaarsiiyay qaxootiga. Waxaan ku hadlayaa magaca golaha horumar samafalka iyo horumarinta Soomaaliyeed. Kolkaan maqalay meeshan safaaraddan laajiyiinta degan ama qaxootiga degan inay waxoogaa dhibaato la soo gudboonaatay oo xagga nolosha safiirkana aan wada hadalay hay-adda qaxootiga qarankana aan wada hadalay wixii awooddanad ahaa oon kari karnay ayaan maanta halkan keenay oo raashina yacni haaf loor ah bariis iyo sokor iyo saliid iyo bur iyo wax saas yaannu keenay ka badan baad naga istaahishaan. Aquulu lakum bikulli sidqin wa saraaxa الشعب اليمني شعب ليس غريب عن هذه عن هذا البلد، شعب جزء منا ونحن جزء منه، فنحن بالحقيقة آلامكم آلامنا وفرحتكم وسروركم سرورنا. mid ka mid ah jaaliyada reer Yemen ayaa isla soo dhaweeyay deeqda raashinka ee ugu timid golaha samafalka iyo horumarinta Soomaaliyeed ee maanta la gaarsiiyay qoysaska qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho. Al-akhwa fi majlis aqada tanmiya lis-Soomaal bir-asas Sheikh Baaruud ونشكر الأخوان في الهيئة الوطنية للاجئين مثلا بالأخ أحمد نور ومحمد أمين ووردة والمحامية مريم ونشكر كل من ساهم وقدم للأخوان اللاجئين في الصومال. لا شك أن هناك تربطنا علاقة قوية بأخواننا الصوماليين علاقة تاريخية أزلية ونحن منهم وهم مننا ونطلب من أخواننا أهل الخير بأن يعني يغيثوا أخوانهم اليمنيين في هذا المخيم والمغر اللاجئين في كل مكان في الصومال. نحن عندنا حرب في اليمن ورحنا استوعبنا الأخوان الصوماليين 25 سنة ونحن نتمنى من الأخوان لجنة الأغاثة الصومالية والتنمية الخيرية والجمعيات الخيرية وأيضا نشكر الأخ الشيخ بارود بما قدمه وسيقدمه واللي يقدم عارفه بعد. عبد العزيز إبراهيم عبدوكي تي في يونيفرسال مقارنة مقدشو. مشرح مدحوين جبريل إبراهيم عبد الله أيا كل اللقاتي قدوميها بارلمان كصوماليا بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري وحنا أيكا وضح اللين أرمها الدور الشويكا ففهمت وركن وريه أن عبد الله أحمد نور أيا نوهيا. حين وقت رأي كارسنت هاي دور الشباب من تحت المنبع الصومالي يا مانتا قدوميها برلمان كصومالي محمد شيخ عثمان جواري وهو كوكا بلي حرمتا في الصومالي مشرحة مدحونها صومالي جبريل إبراهيم عبد الله لماذا مسؤول يا أصل سواق هذا سيد لودر درجلين لها دور الشباب ودر كصومالي isna كان ay u dhici lahayd doorasho cadaalad ah oo waafaqsan sharciga iyo dastuurka wadanka Soomaaliya. Jibril Ibrahim Abdulla ayaa ku amaanay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay nin waayo arag ah oo aqoon durugsan u leh arrimaha baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in maanta Soomaaliya loo baahan yahay aqoon iyo waayo aragnimo si looga gudbo marxaladda maanta ay Soomaaliya ku jirto. gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhinaciisa si diirran u soo dhaweeyay kulankan uu la qaatay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Mudane Jawaari ayaa sheegay in waqti dheer ay is yaqaaneen isaga iyo musharaxa Jibriil waxa uu la sheegay in baarlamaanka hoggaankiisa uu ku mashquulsan yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo si cadaalad loo maamulo. muddadii kulankan uu socday waxaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku wareejiyey musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle hadiyada ka kooban dhammaan xeer hoosaadyada baarlamaanka iyo nuqullo ka mid ah dastuuradii dalka soo maray waxaana kulankaasi uu ku soo gabagaboobay.
جوي ما مسلم عبد الله احمد موري نبارسو تي في مقدشو قدوميها بارلمانك دولد جبوتي ايا وفدي كميد احبنها قولها وزير ذا ايا حلدبانو ايا سوكر ميرد اسمها ودد اسكو حرتد كدام مقالدة تجار ايا مقالدة بالحسيدة او كوار ما يوريهنا احمد عبدكرين محمود او وركن جبوتي كصدري وفدي كان او هركا ايا قدوميها بارلمانك ودنك جبوتي ايا وحا صفر كيسكوه بيه حبنا وسيره هو يكمل من وسيرك المالية دي يبقى لها ودن كجبوتي وسيرك شغاله يبدي جبارنا ما كوقع بالسن المالية دي يحسابات كا وحنا وفدي يعني ويسوين لهم بين هلك أو مرة يوم مشروع عبد اسمها ودد يسكوحرتا دكدا مجال هذا تجر يهلك لا يقام بلحه أو كتا لا وقي جودن كجبوتي dulka wufdiga soo soo boqdeen ayaa laga dhisayaa wada dhararkeedu gaarayo 140 km dhul buuraley ah oo aad u sareeya magaalada Rande oo xuduna ahayd safarka wufdigaani ayaa waxa kulan ku yeeshay gudiga baarlamaanka u qaabilsan maaliyadda iyo xisaabaadka wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka Djibouti Ilyas Muuse Dawale ayaa safar koodan tafaasiil laga siiyay madaxa baarlamaanka Djibouti mudane Maxamed Cali oo fikradani aad keenay in guddiga xisaabaadka iyo maaliyadda ee baarlamaanka uu halkani ku doodo mashruuc dariiqan tajaarub balxo مشروع عصو مهمة دلك الجمهورية الجيبوتي إيو إسدحقالك النقالة قاردني أم بمندقدني خاصة طريقة سيك أوركي فان الاسمي سمول في عنو سعودو إلا بقول كيبكوتن ودماضي جرنجرين بدن أو أدك يو صومري وليس بدن من لمدني وايو boorahan iyo meelaha uu marayo oo aanan sahlanayn waxa loo baahnaa in aan martay kaabada badan ambulance in dismooyin adag loo qabto meelaha uu dadku iyo biyuhu ay marayaan oo marka la dhisabo burburinayo ayaa jirtay ahayd taas waxay keentay hadaba inuu dib u dhaco taabay hadii ma tala ka doodayay iyo qaybtii saddexaad ee maalgelinta oo lacag aan islaamahay تقريبا مليون دولار وزيادة هنا مدل بني ليش طريقة نيو حمري دونا بابرو واوين بابرو بدن تجورة إلهي ولسي توبيا كسي كلا حمولي دونا حيلة بدن طابا كنتيني هدبا أن أتكيبه أن أبيرنه إن طريقة نيو أدديسا أن كردينو araga dariiqa ma wala baahnaa inaan aragno aan waxyaabahan aan garaasho la fadhino ka saxayno ma hayno aan soo aragno sida ay wax u socdaan in xil dibanaduna su'aalo badan bay nabadeeyeen oo ka jawaabnay aniga iyo wasiirka wasiirka maxamed abdul qadir wasiirka gaadiidka kilometerkii 1,300,000 oo kun oo dollar iya ku hagaagaya oo kharashkiisu ku kacaya dhismaha iyo la sameelaha dariiqyadu ay marayaan baabuuraha la maxmarinayo sidoo kale wasiirka shaqada iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee halkaas kulanka ku yeeshay ayaa Universal TV uga warramay safarkooda iyo waxyaabaha uu ku saabsanay kulankoodu waxaan xagga maalka xisaabta oo si fiican u shaqeynaysa oo shaqo wanaagsan u qabatay barnaamijka shamarka musaara oo isna si maanta hawsha si fiican u maareeyay waxqabadka dariiqana aan soo dheendheelin si ay u socoto dariiqan waa la baahnaa madaxweynahana dadaalkiisa iyo ka muuqataa inuu shicibkiisa u fikrayo ka xubnaha ku yaalay ka maantay magaalada dhexdiisa joogna aniguna hadda aan wasiirkii shaqada ahay waxaan halkan u imiday si shaqada halkan ka soo baxaysa aan ugu dhiirigelino dadka si shaqooyinka u adkaystaan ay u daryeelaan oo gowrayaan waxa kale oo halkan aan imiday si shirkadii mashruuca heshay dhisaysay ay u hoggaansanaato xeerasha u yaalla waddanka hoggaansanaato
xarashaas oo ah waxay keenay karayaan shaqale hadii shaqale ree Djibouti xirfadeeda ay shaqale kan kaan taaban doonayna ku dhigayno dhismaha mashruuca wadadan ayaa kamida mashruuca dhinaca horumarinta bulshada ah ee dawladda Djibouti ka hirgelisay wadanka muddooyinkii ugu dambeeyay Ahmed Cabdi Kareem Maxamed Universal TV magaalada Randa Djibouti Wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolada Mudug iyo Galgaduud ee saameeyay dadka reer guuraaga ah ee ku nool gobolladaasi. Faahfaahinta warkan cadaada waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan. Shirkanka Mudug ee maanta sidoo kale jirka magaalada Cadaada ee xarunta kumanaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ugu qabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha ka jira deegaanada hoosimaada maamulka Galmudug. Shirkan jiraad oo sidoo kale ka qayb ka ahaa in xubin ka socda ururada bulshada ayaa la sheegay in arrimaha gobolada Mudug iyo Galgaduud intooda badan ay la baranayaan abaar baahsan taasoo keentay in xoolo ay daafaan. Sida uu sheegay Diin Maxamed waxyaabaha oo aan xog ahaan aan ku helnay yacni ma aha wax damiirka bini'aadamku xambaari karo marka waxaan leenahay qof kasta oo damiir bini'aadnimo ku jirto gaar ahaan ganacsatada soomaaliyeed qurba joogta soomaaliyeed yacni cid kasta oo yacni mas-uuliyaddan ay dusha ka saaran tahay in arrinka gurmadka xaaladda gurmadka inay maarashay aada u adag tahay ayna u baahan tahay qaybdhaan intii hore ka badan madaxweynaha kuxigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in tilmaamahan in jiraan meel baarsan ay sameeyeen balse ay sugayaan taageero si wax looga qabto xaaladan aan karaan waxaa abaartii hadda heerkii ugu xumaa ee maraysaa waxyaabaha dhib ka jira waxaa ka mid a markii hore xoolaha dhimanayay laakiin haddeer waxay soo gaartay dadkii inay dhintaan deegaanada Galmudugna meel maaragtay runtii aan dhibaataas ka jirin ma jirto weliba meelaha qaar waxaa usii dheer in maaragtay shabaab ay soo galeen oo dadkii maaragtay soo qaxiyeen markii dadki soo qaxiyeenna dadkii ay ku soo qaxeen tuulooyin badan oo ka tirsan Galmudug halkaasoo maaragtay runtii wax xoolaa u joogayo naq iyo aysan lahayn maalin walba maaragtay deegaanada Galmudug degmooyinkeeda waxaa soo gaaray ilaa ugu yaraan 200 qof iyo ka badan oo qaxooti cusub ama arrival cusuba cabdiraxmaan maxamed xuseen badalaa wasiirka gudaha iyo federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda 3 milyan oo dollar ay ku taageerayso gurmadka abaaraha ee dalka dowladda federaalka ee soomaaliya guddigii ay samaysay abaaraha oo loo diray inuu xogta iyo macluumaadka ka kala helo meelaha kala duwan haddii la yiraahdo waa gaarsiin doonaa macluumaadkii aan idinka qaadnay dowladdu waxay go'aan ku gaartay dabcan iyadoo kala guur ku jirta in lacag 3 milyan iyadoo ay ka bilaawday shaqada oo lagu taageero gobollada siday baahidu u kala daran tahay laakiin waxaan rabnaa dhammaan dadka soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan inay ogaadaan sidii Diini uu sheegay mucaawano hay-ad ajnabiyo ay soo dhiibto inaysan dadkooda badbaadin karin ee dadkooda ay kasoo gaaraan hadday wax soo diri jireen wixii ay soo diri jireenna ka badan ay laban laabaan maxamed maxamed waadin aqoonsi weydaarsi ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo looga hadlayay mideynta ardayda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi sida uu ku waramayo wariyaheena Qadar Cawl oo warkan ka soo diray Buuhoodle. Aqoonsi weydaarsigana ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasha dugsiyada sare ee Hawd iyo Samatar Baxnaan ee Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Arday ka socotay dugsiyada Woodward, Xadhaadhan iyo labada iskuul sare ee Buuhoodle ay u heliyaan kuwa jaamacadda ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana sidoo kale furitaanka munaasabadda kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatimo Dr. Cali Khaliif Galeed. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdishaafi Axmed Cali iyo maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Maxamed Xaaj Cali waxayna ka hadleen ujeedada aqoonsiga weydaarsigan. Hawshan aynu maanta isugu nimi waa mideynta aqoonyahanka da'da yar ee deegaanada Khaatumo. Waxaa ku midoobaya aqoonyahanka jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ka jira deegaanka Sool Sanaag Yacayn. Waa wejigii ugu horeeyay kulankeenan. waxaa kasoo wada qayb galay oo halkan fadhiya
أرديدا جامعة بريغ أفريكا بو هورلة أرديدا دوكسيغا سارة سمتر بحنان بو هورلة أرديدا دوكسيغا سارة هاوت سكندري بو هورلة أرديدا دوكسيغا سارة حرسي دبرلو مغالي وود أرديدا دوكسيغا سارة جنجيري مغالي حرر مهمة دوسنا وحوية تدكا قوليها ندا إن أي إسبرتان أو إسلح قلان إسلامر كان ميل ساران مستقبل كودي آيهود وقت قدير سو صعدة قار كمي دا أردو كفا يدي سنة إساء قولي سوى دارسي كان إيه معلمين تبيحين إساء أي يوغن هل كاسي هذا لك سوى جيدي أن أنو أكوها اللي أفكا سكندري تينجالي حررن وحانو آدو سوى دوين إنه هرمر كان أصوب إيه لقاري horumarkan cusub ee la isku xurmayo horumarkan cusub ee la hoggaaminayo ayaanu aad iyo aad isoo dhaweeyneynaa alaa waa horumar inbadan sugayay maanta lagu talaabsaday waxaan ino fududeeyay jaamacadda waana ku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ka arday ahaan iyo ka magaalo ahaanba waa soo dhaweeyneynaa ka magaalo ahaan ka urur ahaan aad baan ugu faraxsanahay noloshiina horumariya aqoonka horumariya dhaqaalihiina horumariya marka idinka laydin dhimaado ugu dambeyna waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka khaatimo dr cali khaliif oo soo dhaweeyey aqoon isweydaarsigan isagoo dardaaran u soo jeediyay ka soo qayb galayaasha khabar cali boqol waxay noqon karaan ma jirto war haana salkay ka unkantaa war waxa la isugu keenay seminaarkan laydinku qabta waa inaad yeelataan maaha nadariyaad iyo theories physics iyo human anatomy in la barto war even sida wax loo laysu ururiyo haddii dadku urursan yahay baahibaa soo baxaysa leadership wax wax hogaamiyaa loo baahanaya war ardayda iskuullada secondary iskuullada iyo jaamacadaha sool iyo sanaag iyo cayn haddayan jirin war inaynu is-ururino oo ardadu ay ururto oo macalimiinta iyo staafku ay kula shaqeeyaan mar hore inoo ekad ismaaciil telefishinka caalamiga ah universal buu hoole saraakiisha ammaanka ee xaafadda islii ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay qaataan kaararka aqoonsiga codbixinta sida uu ku waramayo wargaheenna aadan filibiin oo warka nairobi kasoo diray waxaa guud ahaan dalkani kenya ka bilowday bixinta kaararka codbixinta saraakiisha dowladda ee deegaanka kamakunji ayaa ka dayriyay shacabka deegaanka oo sidii loo baahnaa aanan ugu soo bixin qaadashada kaararka codbixinta iyagoo sidoo kalena sheegay in ku dhowaad 7,000 oo kibandhaha dalkeena kenya ah aanan weli la qaadan oo ay yaalaan goobihii laga goostay ee xaafadda tani islii antony ajoka jawaahir maxamed iyo wilson maina oo dhammaan ka tirsan saraakiisha dowladda ee waqooyiga xaafadda islii ayaa ugu baaqay shacabka inay doontaan kaararkooda aqoonsiga maanta waxaan meeshan kasii daynaynaa inaan u sheegno ummadda ummadda kenyaanka ah iyo ummadda kaleba oo ku nool nairobi inaan registration-kii uncollected ID-skii oo kibandhadii la jaray sharciga dadka loo jaray in dadka marka loo jaray ay doonanaynin taasaa waxyageli ka bixin haynaa waxaan haynaa oo kibandhooyinka ah oo caadiga ah oo ilmihii loo jaray ama dadka loo jaray huduma center waxaa yaalo almost waxaa yaalo huduma center 4,000 oo kibanda taal aan weli la qaadanin waxaan dadka u sheegaynaa huduma center 10 street ay ku taala general wayringa first avenue maaha second avenue bay ku taala 10 street ay ku taala in la kaco oo lasoo qaato kibandadii baan dadka ku waxyagelinaynaa herkotaada anaga anaga oon isliina laga xukumane oo ku taalo majengo bumani oo kamukunji sub county ku taalana waxaa taalo 3,000 oo kibandan la qaadanin waxaan dadka ku waxyagelinaynaa 7,000 oo kibando oo la qaadan na taalo marka dadkeena soomaaliyeed waxa u sheegaynaa dadkaana kibandada weli qaadan oo kibandadooda intay soo baxda iska yaalo ha la doonto ha la soo qaato kuurahana ha la jarto waxaa kale halka ka sheegaynaa inuu kuurihii uu bilowday oona la jarayo kuuraha xaafadda islii 3 meel buu ka socdaa mashiinka 4 mashiin baan leenahay mashiinka ugu hore wuxuu yaalaa huduma center BRV mashiinka kuuraha lagu jaraa la dhahaa huduma center uu yaalaa kaas amniifa bal waa ma socdo waa mid meesha iska yaalo haddaa huduma center tagta kibandada aad dibato kuuraha meesha rabta lagaga jaraaya haddaad tiraaho 3 police station baan leenaa anaga reer islii meesha anaga aan xukumno mid waa islii high school
aan leenahay Sleepy Primary School oo dabarka ku haya kaambigeena iyo St. Teresa's Boys oo kaniisadda Maria Stopes Active Hospitalka ku yaalo saddexdaas meel baa laga dad gareeyaa saddexdaas meelana kuuraha uu ka dhici doona in Kamukoji headquarters of the sub county therefore there are 3,000 uncollected identity cards while at Huduma Center the very popular unit which was established by the Jubilee government there are 4,000 uncollected identity cards hii imenileta hapa ni kwamba ni usajili wa kura za kuchagua mwenye unataka mwaka huu wa 2017 ambayo ilianza tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka huu wa 2017 itaisha tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu wa 2017 tani aya kusoo beegmeysa xilli ay bilooyin uu ka harsan yihiin u dareerida doorashooyinka guud ee dalka Kenya Adam Hussein Ali Adam Philippine TV caalamiga ah Universal magaalada Nairobi Ehelada marxuun dhawaan lagu dilay dalka Saudi Arabia ayaa cabasho u gudbiyay dawladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Zakariya Maxamuud ayaa ino haya. Hamdasiido Maxamed waa 22 jir lagu dilay 5 bisha Janaayo 2017 dalka Saudiga gaar ahaan magaalada Jeddah. Waxaa la sheegay inuu dilay nin dhacad ahaa oo dhashay dalka Saudiga. Waxaa wali suuragalay in meedka marxuunka aan wali la aasin. Ehelada marxuumka ku kala nool Jeddah iyo Muqdisho ayaa ka codsanaya dawladda Soomaaliya inay gacan ka siiso sida marxuumka meedkiisa lagu soo wareejin lahaa. Ubeed Sid Cali oo ah walaalkii la dhashay Xamdi ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyay qaabka uu dhacay geerida walaalkiis. Walaalkayga waxaa la dilay saacad markii ahayd 2:00 subaxnimo bisha markii ahayd maalinta bisha shanaad. Marka 2 saac marka la dilay oo meedkiisa uu yaalo ana dulka waxa u tagay aabihi waxa u tagay qaar la siiyay samuusiidi ana samuusiidi markuu tagay isaga waxa uu la kulmay tacadii aad u xun oo waliba loo geystay jirdil oo la yiri wiilkan ma qaadi kartid ma aha qofka muslimka ah ana in la dulmiyo ma aha hatta haduu yahay mujrima ama nin criminal uu yahay oo dambi uu galay haduu yahay hatta waa in gargaar loo fidiyaa markeen aan dawladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ku codsanaynaa arintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhibaatadaas loo geystay aan waxna lagu qabto ehelada marxuumka oo isku duubanaya ka codsanaya dawladda Soomaaliya inay arintaas soo fargeliso si meedka marxuumka loo keeno Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun allah oo naxariista marxuumkaas maanta oo gacanka akhtarin dijay waxaan rabaa wixii oo maanta oo dawladda oo Soomaaliyeed inay wax noo qabato safiirka meesha jooga inuu wax noo qabto oo marxuumkaas meesha ku dhintay sidii aniga meedkiis noogu keen lahay walaalkay waay wiilka ilaahay sabar iyo iman allah naga siiyay intay ka dhamaatay naagtiisa iyo ilmihiisa sabar iyo iman allah ka siiyay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ana waa faadir sidii maxamed waxaan ku asnaa dalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilka arriyay lashtay oo meesha lagu haysta dalka Sacuudi Carabi oo meedkiisana la haysta ilaa haddana war laga helin inaa si dhaqso ahaan inuu Muqdisho noo soo gudbiyo ama inaa Sacuudi gacanta noo saaro aabihiisa meesha jooga inaa gacanta laga saaro safaaradda waxaan ku codsanaynaa macnaha inay macnaha hooshi ay macnaha meesha anaka macnaha oo shacabki aan nahay macnaha oo ayda macnaha meesha ay noo joogto waxaan rabnaa inay safaaradda wax dirta inay noo qabato dalka Saudi iyo dalal kale oo ka mid ah wadamada carabta ayaa sidaan oo kale dhibaato loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waxaana taasi sababtay dib u soo kabasho la'aanta ka jirta dalka Zakariya Maxamuud Timcaday Universal TV Muqdisho gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa ka hadlay sarukaca ku yimid lacagta doolarka sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan magaalada Hargeysa
يدو مدوين كيو بدل بيهيغا او عركيس كو شريري السرف كان لعاق تقلاد اللي يقام دولار كاس لمر كان اي هوسو دعضي الشرين كسوناري لانتو كاسي او سببي سعر بر البان او سامي كو يشي الدد كدير تا ايو استيامال لعاق تشرين كسوناري لانتا ايا وحا مانتا قدو ليها بانك دلي سوناليا محمد عبد ابراهيم بوب علي او هريمي قدiga چوبتدا اي اقل كقلها قورتدا وحانو غير ورمي waxyaabaha sababay isla markaana ko u keyay qiimaha lacagta dollarka gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Ibrahim Doobaale ayaa waxa warbaahinta u sheegay waxyaabaha sababa kor u kaca lacagta dollarka hoos la u riday qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga xubno rumayn baa waxaan kicinaya ee laga warramayn baa yahay waxaan kicinaya ee meesha gaarsiiyay ina laga warramayn baa yahay waxaan saxaraysanay ya wad ogtihiin intina hor joogta 2016 ya laakiin ma intina baan dareen baa saatanayna maadaama saad ku jiraa saatan waa kamid dhammaan dalkii waxa soo galay dhan dowlad baa lagu doonayaa waa kamid yaani waxa weyn ninkan shilka sita oo isagu iskaba baayacayna waa kamid qofkan Soomaaliland ka ah oo wadaniga ah ee dunida lacagtiisu oo baartay in ay dhaxdo ee banka ee gurigiisa dhigto oo ku keensado oo biilkiisa ku bixiyo oo aan ku bixiyo markii la carayo dollar la doonaya dhamaanteen marka wax soo noo sameeyay waan taas dollarka waan ku daynay waan aan gelinay suuqa wad garasnaa qarad ma waan gelin doonaa hadii ala lahado laakiin si intaas u qoray xalkiisu ma aha xalkiisa dhayn baa soo saar doonta dowladdu Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen Universal TV Hargeysa qaxootiga Soomaalida ee ku nool xariiqaha dhadhaab ayaa dalbanaya in dib loogu celiyo dalkooda waxana ay baaq u direen hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo dawladda Kenya faahfaahinta warkan Maxamed Cabdinuur Cabdullaahi ayaa ino soo diray halkani waa goobta ay ka socoto diiwaangelinta qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalkooda hooyo iyadoo qaar ka mid ah dadka ay diiwaangelin sanad ay isu dhaafeen hay'adda qaramada midoobay arrimaha qaxootiga UNHCR iyo dawladda dalkani Kenya ay ka codsadeen in si degdeg ah dalkooda hooyo dib loogu celiyo haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waaye oo ka hadlaya dareenkooda waxaana hadalladood ka mid ah sida tan sideed bilood aan kartan joogo oo raas maxaan qabin wuxuu ahaa ilmayga aan dadka saarana oo ilaahay igu ogyahay ina anaga ma hayo meesha ku qorno dadka korona inta la soo qaado xaqayna la siiyo dib u dhaafsi sideed aan qorto wax walba ila bish deeda hadar waa taagan wax wax ma qorto wax ma qaadayo wax dib naga leen waa laga eeg hadii meesha ku qodoosan wax hadda dibna kuma qabo laakiin dalka dhaw ee madu ciyaar arma dawladda kii wax ku asalayna inay si maqaado hayo sharafsan oo maad ku inay naqaada fa asalayna hayo ala muqtan ma marmo intaas iyo taas aan taagan ma hanba malaynayo سامان وانا ما دولنا بكي يعيد دولنا بسامان وحنك عصرينا ليش انا معجوسة وما هاي صار حقر ديرة هبابة يغوان كوب بانلي انو جاينا كوه بان هاي حقر ديرة وحن دورينا هو يبدل حين يغن الوقع له جيب اللين بان كبنا قار هنك اسمائي وين دالي هر كان عن صبح هنا فريسنا قربتنا عن كدال بنا مدوني كو اوبينك عرضي قحوتي بحقرير ايا باق ودرها ايا دي يوهن اسيار ان دتك سدك دقا عدل كود اللو بعلي وحن عدل is kamida sidatan dadkan meesha uu imaaday dadkan waa dad federation ah marka dawladda Kenya iyo NCR iyo dawladda Soomaaliya isku afkarteen dadka xootiga in si furan ku ahay ugu noqon dadkoodi intii istiwaan galisay xafiiska maato way dadkan dadkan waa dad aad u dhibaateysan dhibaatooyin dadka haysana anaga dawladda Kenya uma jeeyo dawladda Kenya sanasan mali tan Soomaaliya sanasan mali cid kala sanasan mali dadkaas xootiga gurmarka u badan ee ciyaalka dhibaato soo gaartay waxa dushay ilaahay ka dhigay nasiix iyo nasiix inba ma kala hadalo ana xasiis ka dadan ma tan iyo nasiix laakin xasiis waa ku waa ana dadka in loo fuuqo waxaan sheegaynaa dadka inay meesha ku dhibaateysan yihiin waxaan codsanaynaa mar labaad meesha dhaxay dadka meesha inta in loo fuuqo in la qaado Maxamed Cabdinuur Cabdullaahi Universal TV ariga qaxooti gardaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay israsaasayn ka dhacday magaalada Barbara wariyaheena Ilka Casee ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi
تريان قبط البوليس كي يكون الكساحل قاشانة بحي مرسل مرسل السبولي ومانتا قيبا كريد ورفدية ككنا هندا يما دانا قبر بريحة رمتا قبر الكساحل وحوكا عليك عن كهذا الإسرة ثلاثين مانتا شرع تولاها بح مرتاي قار كريد عيدا كبوليس كي إيو حرتة تيميوين تلايق عنو كواسو مانتا شرع تولاها سوكا عن ساري برتنا هندا قبر بريبرا كان كهذا الكنية أكدن بيي كدي بني ودن بيي وصوف وصارتي مران ودحي مساجد الغمرة سيهي وكي يلا برتمها مغالي بربراء تريها وارنها سكها الله ينا وحويري مساجد وعقلو برون اللي مجرين ولا حرتا تبوين تا دقن عالكا قد بيغا ايا اينا بوني سو مركا دي مساجد كتوغي يغو صوف وسكري تبتنا مساجد كي قداو قلي مساجد كنا مركي وغري تبو حدنا وضو كلي dhinacyada laba dhinac isku hayay xeerta iyo qolo kale waxana amar kuna waxa inuu xidnaado marka qolada timweyntu marka xeerta timweyntu iyadoo sharciyada jabinayaan oo demagaranaysa ay wada sheegay sameeyaan bay masaajid gudaha u galeen dadana ciidanka booliska gobolka saaxil oo anagu iyo saraakiil kale wada hoggaaminayna waa la tagnay oo la hadalay hadalkii marka ay ku leeyeen inay may qaadan dadana ciidanku deeg go'aan bay qaateen herti meesha joogtay dhamaan dhowr toban baa la soo xiray saakan oo maxkamadana horgeeyay ayadii sharciiga maadaama ay wada sheegtay in ay halkii masaajidkii ee magaranaysa la isku hayay magaranaysa dhinaca kale ayuu isku hayeen herti isku hayeen iyo dhinaca kale xal waa sharci galab arintaas shantii meelahaas ay ahayd waa ciidanka markaa intii qoray sawirbaadkaas intii sameysay inay masaajidka halku gasho day qasab ku galaan oo day qasab wax ku fashadaan ciidanku uu soo qaaday saldhiga dhexa lagu soo xiray taliya cid markaa dee baariskii arrintaa baadhaya gaashaano dhexe mursal warsan isagoo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uusna ka hadlay dhalinyaro dhowr iyo toban qofkeed ayaa uu ku xuray saldhiga dhexe ee magaalada berbera dhalinyaradaasi ayaa ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda korontada leerka ee magaalada berbera shaqaalahani ayaa ilaa imi kala garin sababta xadhigooda ka dambaysa tali uu isagoo isna arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi ballaarintaa waynu arrintaa bal qowda warshada iyo balwaan iyo baaris bay ku jirtaa arrintaa ka hor dhimaayo arrintaa xubteeda inta badan ma hayo laakiin waa dee kulley waynuyegi doonaa wixii wara ka soo baxa haddii baaris bay ku jirta arrintaas waa maxamed xasan aadan maxamed alkacaase t v ga caalamiga yelagoorsal xarunta gobolka saaxili ee degmada berbera maxkamadda maamulka gobollada dhexe ayaa soo bandhigtay nin ay ku eedeysay inuu degmada burtin la ka geystay fal dil ah sida uu ku waramayo wariyaheenna maxamed cabdiweli tooxow oo warkan ka soo diray magaalada dhuusamareeb kadib howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada maamulka gobollada dhexe laguna soo qabtay dad galay dembiyo kala duwan ayaa shiri jiraayid oo saraakiisha ciidamada amniga ay ku qabteen gudaha magaalada dhuusamareeb waxa ay ku soo bandhigeen eedeysane xuseen ibraahim yuusuf oo ay ku soo eedeeyeen in 18-ka bishan koowaad ee sanadka 2017 uu deegaan 42 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga degmada burtinle ku dilay marxuun lagu magacaabi jiray cabdirisaaq cabdilaahi daroor eedeysanaha oo gacmaha ka xiran ayaa xarunta ciidanka nabad sugidda ee magaalada dhuusamareeb waxaa soo gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee maamulka gobollada dhexe iyadoona intaasi kadib loo dhaadhiciyey xabsiga nabad sugidda afhayeenka ciidamada maamulka gobollada dhexe gaashaanle dhexe cabdinuur galqoryaale oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen nabadgelyadooda inay ilaaliyaan ka difaacaan cadow kasta iyaga dhibaatada dhexdoodana ay ka ilaaliyaan mahadcelin ballaaran ayaan usoo jeedinayaa intaas kabacdi ninkan oo la yidhaahdo xuseen ibraahim yuusuf 18-dii bishii 1-2017 wuxuu nin la yidhaahdo magaciisa cabdirasaaq cabdullaahi dahoor deegaan la yidhaahdo tuulada qoridi gobolka miyaal ama degmada la yidhaahdo burtinle degmada la yidhaahdo 40 kilomitir meel uga beegan waqooyi galbeed uga beegan degmada burtinle ayuu ku dilay nin kabacdi markii ay soo cabteen dadkii deegaanka ahay iyo maamulka deegaankaas intuba waa ciidanku baaritaan ciidanka dowlad goboleed ee gobollada dhexe ninkaas sida loo qaba lahay
aan aakhirkii waxay ku guuleysteen ninkaasina gacanta ku soo dhigan ciidanka militariga dawladda goboleedka gobolada dhexe geesta kale waxaa dalacsiin loo sameeyay saraakiisha ciidamada maamulka gobolada dhexe qaar ka mid ah muhiidin cali jamaale chakula ayaa warbaahinta u sheegay ciidamada dalacsiinta loo sameeyay dawladda gobolada dhexe dr shaah maxamed shaakir cali xasan waxa uu go'aamiyay in labada sarkaal ee hore ku daran in hal darajo la dalacsiiyo تليها أيضا كان يسجد دولة جبلات الجوردة بحين عبد الله عبد الرهاب لود العسير قاشان السراء لغة تليها أيضا ك كنترول لغة يد الرجال كدم بيد السياسة لغة حدقلة عبد علي جري لود العسير أنا أنا كابتن وعلى فرض دمان إتكستاع قصيصة إن أيكو شرفان كل قدريان دلعسير ترى دلعسير لغة السركال يكرك حسن دلعسير ترى waxay noqon galeysaa kadib markii uu sayid xamed xayinaha dowlad goboleedka gobolka dhexe dr sheekh maxamed shaakir cali xasan maxamed cabdiweli taaxow tv ga universal dhulsamareeb maamulka jaamacadda bariga afrika ayaa deeq lacageed ku wareejiyey xubnaha guddiga qaabilsan dhismaha wadada ceel daahir sida uu ku waramayo wariyaheenna maxamed madani oo warkan ka soo diray magaalada boosaaso maamulka jaamacadda bariga afrika ayaa maanta ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada ceel daahir iyo ceeri gaaba deeq lacageed oo laga wareejiyey ardayda wax ka bartay jaamacadda taasi oo ah in ka badan $9,000 guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika aadan shaqdoon ayaa ka hadlay munaasabadda lacagtan lagu wareejinayay lacagta marka ardaydu bixisay waa isku noqotay $9,362 waa suugi yar baa makalima xagga qof maartay suugi wax kalima banaatay adi waxaa laga yaabaa inay noqoto ilaa baalka ilaa $64 oo kale dollar noqoto lacagtaas marka waa lacagta semestarka koowaad waxbarashada sanad waxbarashadeedka ah 2016-2017 weye insha allah waxaa jira semestarka dambana marka gabagabada yahay sidoo kale in yara ee soo xarato qaybta labaad oo sanadkan loogu talagalay waxbarashada sanad waxbarashadeedka 2016-2017 isaa ku dhamaada hadii la yidhaahdo wixii dambena waxba qorshaha bay waxbu la xiriiri doonaan qorshada mala fulay hada waxa badan waxay ahayd sanad bay baan filayaa in muxuu ahaa lacagta la bixiyo haddii sanadka dambe la kordhin doono iyo haddii khayr dan iska dili doono muxuu ahaa wala marmi doono iyo haddii dadku way sii bogi doonaan orinka orinka ama dadku arku wixii soo qabsoomay waxay ku daraan dadku yidhaa wallaahi hadda sidaa sheegaysa muxuu ahaa wadii lagu marjiyay 2 saac waxa lagu maray 12 daqiiqo marka waa wax weyn oo bartirti soo kordhay guddoomiyaha waxbarashada boosaaso oo ka hadlay munaasabadda waxa uu xusay inay muhiim tahay tallaabada ardaydu uga qayb qaadanayaan horumarinta deegaanka marka waxaan rajaynayaa insha allahu inaynu wax badan ka qayb qaadan doono inaanu wax weeye sida aanu heeginka ugu nahay bahda waxbarashadu inaan labalaabi doono haddii la haydmo wax waxtar u leh qiimo u lehna ay u noqoto waxaan ururinay cabdi colaawe oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo iyo jinaacad ismaaciil ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay lacagtu marka la eego da mashruuca iyo inta uu yahay waynu garan karaynaa waxa ay noqon karto laakiin macno ahaanba waxay noo samaynaysaa macnaha aad u weyn in ardaygii reer puntland ee soomaaliga ahaa uu dhulkiisii iyo dalkiisii horumarkiisa iyo jiilasha soo socda siday u noolaan lahaayeen isagoo aan weli mushahar qaadan oo ku shaqaysan aqoontiisii uu ku darsado biilkii noloshiisa inuu intuu qaado waddankiisa wax kaga maalgeliyo runtii macnaa aada u culus bay annagana noo samaynaysaa ardaygana u samaynaysaa waxayna abuuraysaa in moralka ay dadkaasi ku koraan uu noqdo moral aad u hagaagsan oo dad waddankoodii dhistay oo wax qabsanaya oo waxnaan anigu qabsaday wax ku leeyahay berika maalin odhanaya macno aad weyn ba marka noo samaynaysaa insha allah hadda mashruuc waa guurayaa waxuu tegayaa xaruntiisa labaad buu guuri doonaa insha allah oo waxuu tegayaa mindingale eryadaas ayuu u guuraya maxaa jawadayba hadda 30 kilometer baad damaraysaa marka aad iyo aad ma rabaad in mahadsantihiin waxaan idin rajaynaynaa hadda waa idin ducayna xilata ducadoona ka wada dhexaysaa dhammaanteed aad iyo aad wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo oo dhismaheeda ay iska kaashanayaan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada puntland ayaa wejigeeda koowaad iminka waxa uu marayaa meel wanaagsan maxamed madani universal tv boosaaso markana warkii dibadda
إن كبدن كوي تبن مليون أو دولار أو دولة غامبيا أي لدى هاي أيالا شاجي إن للا أي هاي كدمركي دل كاسي أو كبحي مدحويني هوري ودن كاسي سيدا أو شاجي لطليها مدحوينها عصوب أي ودن كاسي وحالا شاجي إن قبر رنكا دقالها أي قيمينيان قرشك رسميغا أي دل كاسي كمقن gawaarid raaxad iyo alaab kale ayaa la saaray diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay dalka Jaad isla habeenkii uu madaxweyne Yaxye Jaame ka baxay dalkaasi muddo 22 sano uu ka arriminayay kadib waxana la sheegay inuu aqbalay natiijadii doorashada laakiin waxa uu dalkaasi kaga baxay wada xajood ay sameeyeen madaxda dalalka gobolka Afrika iyo hanjabaado ku aadan in militarigooda ay u dirdoonaan hadii uu diido wada hadal warkii caalamka oo aan idin kaga soo gudbinaynaa xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idin la socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waanaga intaan dib u kulmayno warkan kan xiga nabadgelyo.